ماشي الصومالي ما أنت لا كيري وأكتيه ما أنت أنا كجبل هدانا هي نظام ما نودسن علنا ما هاجته تركان وحي لغا سومري وأكتيهين wax kaloo dhibaato ee jirta taas anigu waxaan dhihi lahaa oo si gaar ah ula hadlaa madaxweynaha dawladda federaalka xasan sheekh maxamuud oo cod dheer baan kugu sheegaa reeraad u weyn tahay reeraad u yartahay ka fiican madaxweynihii dalka adiga waay dalkan ninkii u dhaartay baa tahay ilaahay ka baq naftaada aakhire iyo adduun u turo awlaadaada u turo كدا هدي أديك نبكى أدقديد الصومالية إن المانت مال اسكوت ماذا أديد انتهي كدا دتك مال اسكوكين ربي قاعنا كبق انت عشان له تلا بكست وماشي من الله قاضي نباتي علت بكينيسا دتك الوكل فوقنا طبعا هدي ما أنت أديك متقانا عني واسكف دي أدي هرانتيس وكل فوقنا حمانا إيمانيسا بس بجعلنا هي وحاصل منها لقيت تنزله دلك يدتك هلو تنازل انت سوماليد waxay ku mahmaada soohin wareertay abba loo celiya dalkan meesha laga keenay ragii kala keenay dhaqanka ah amba traditional leaderska Jubaland iyo Puntland ha u yeereen dhammaan oday dhaqameedyada Soomaaliyeed oo dhan waxa jira oo way ogyihiin way arkaana ha u sii sheegeen tilaabaday qaadeen markaas ka bacdana qataan uu taasaan leh وحلا وحي مسؤولية حماة كوي ماذا أمد الصوماليات كسو كبنيس دجالدي سكية عدة مدحض الدلك كأ تستورك كتو متي هنتدي قرنك كتو رف الشيء أوديه الدولة دورنا اللي حصتي معمول قبلدية قار كود عنقبتي السي هدي رأي الله يسكو قبته أو فكر كسياسي الله يسكو قبته الدلك وحي كد حياة خيراته الدتك وكد حياة سيدا أكتهي دولة جوبلاند وحي أي حق أقولها هي دولة فدرالك حسن الشيخ وقوستي وحن كاهن دجالة يوير وكسر قاضي دجامة جوبلاند كان بوني بوكي عندما كسر داد قرية وير كسر قاضي تيرد الدرون وكد قي عندما جوبلاند وحي حق أقولها هي بوكا قوستي سيدو الدرون ويحسن الشيخ وباشالي دولة جوبلاند waxaan taageeraynaa go'aankii shalay uu madaxweynuhu ku dhawaaqay markuu baarlamaanka furahayay annaga wixii madaxweynaha nagu yiraahdo waa go'aan waxaan taageeraynaa hadalkii madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam oo shalay ka yiri baarlamaanka dawladda Jubaland ee ahaa Soomaali haday kala tagto mas'uuliyadeeda waxa qaadan Xasan Sheekh sababtoo tahay madaxweyne Xasan Sheekh oo ah madaxweynihii dawladda Soomaaliyeed wixii khayraad ah soo baxa ee ka soo baxa dalka Soomaaliya ee dunida ugu deeqday ilaa ma jiraan kaabayaashii dhaqaalaha dalku way burbureen dunidu wixii ay Soomaaliya ku caawisay ee ama dibi dhisaha ama mushaharaad ciidanaha ama kaabayaal dhaqaale loogu talagalay Xasan si bareefadu isagu isticmaala ciduu doonana wuu siiyaa dawladda Jubaland wixii ay xaq u lahayd uu ka gooyay dabku reer Jubaland wuu wada gaaray كليل كونا وذا جاري أنا جم مدحوينه شلي سوء أهل له يسكت دوام باقبي قام أنت كعرس مدحوينه إنه كله واقعا ربي شلي قام كعرس مركان له وادي فهمت إلى الته قام ذا كوا كعرس مدحوين أحمد إنه كله واقعا أفردنا صوبته التحي وحيد دناها دتك كد حيسي حسن شيخ وديدي تلك إن لو وضع يشو إن لو وضع تليو إن دور الشلو السمية هاي اللي قبته إن تستور كلا إلى عليو وحكست مدحوين حسن وديدي مركان لونه حن حق لنا هاي ومدحوين أحمد حق له ونقول نقوم متلا سجع نقول نمتلا جبلان سجع متلا وعام أنت كعول سنو مدحوين أحمد صوص على كعود سنة بدلاني جبلان يقولها سما تبحين تحفظ الصحين وعام أنت كعولس والصومالي اللي جبت باديني نندتك الصومالية كل جاب قشن كلام متجرو من كل جدتك تصالحان هذا عبارة كده عيا دجامة جبلان لمشوا يا بركة حوله يا باباي دتكيو ليتا دتكيو ميلف فوق لغة هل مالين وين دي دور الفدرال كمينة كهل المسيوي كاسو حي كهذا شاء طورشوا بابا وحين جرنين دتك الصومالي عندي مسؤول كاهد بابا قرن لنا عنك عند أنك مسؤول كنجا مركب حنك عطسنا إن يقامو نحل قلا ونو أينو إن يقاطع نك عطسنا وحين مدحوينه إنه صارنا إنه الدفاع عننا حن تاجرنا مدحوينه الشلي وحوش شيء
dastuurkii 12 ku ka dambeeyay oo Soomaali isku raacsantahay inayna jirin wixii uu kaasi qeexayo madaxweynaha uu qaataan qabnaa inta been waxa uu baaqaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la shaqeysa iyo dhammaan Soomaalida oo dhanba ima baaq uu yeeli madaxweynaha waxa weeyaan madaxweynaha marba meesha jooga ayaa horta wixii Soomaaliya ka dhacay khalada ee isqabsiga mas'uulka ah marka waxaan oran madaxweynaha Soomaaliya adaa mas'uulka ah qof kasta oo wax tabanaya horta inaad xallisaada laga rabaa waxa kale iyaduna aan lama taabtaana doorashada Soomaaliya shakhsi ma xukumo shakhsina ma go'aamin karo ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa 15 bisha May inay dhacdo hadday dhici weydo wixii khalad ka yimaado waxa iska madaxweynaha la doortay ee loo dhaariyay inagoo Somaliland diidayno haddii aan haddana laba kale ka dabageyno waxay nagu noqonaysaa dhabar jab waxaan oran lahaa labada maamul goboleed Puntland iyo Jubaland tabashadoodu way badan tahay way soo noqotay ay hebel baali ma garanayo laakiin maslaxada ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa maamul goboleedyada in la qanciyo